wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay lacag shilin Soomaali ah oo maalmihii la soo dhaafay lagu gubay suuqa magaalada Garowe inay tahay lacag duugowday oo googooday, isla markaana la sheegay in dad dano gaar ah leh ay doonayeen inay ku marin habaabiyaan dadka iyo dalka, taasi beddelkeedna qaadashada isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga si caadi ah u soo laabtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Ibraahim Warsame, ayaa faahfaahin ka bixiyey isagoona sheegay lacagta la gubay oo lala wareegayo in ay tahay mid dab duugowday oo go'go'day, wuxuuna sheegay in lagu soo beegay gubidda lacagtaasi been abuurka ah xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani uu dhagax dhigay afar waddo iyo sidoo kale horumarinta hannaanka maaliyadeynta caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa nasiib wanaaga oo Ilaahay mahadiisa maanta in si nidaamkeenii lacagaha ama Soomaali ha noqoto ama ha noqoto lacagaha kale adag ee waddanka lagu isticmaalo inay si degan ay u hawlgaleen u shaqeynayaan, isla markaana dowladdu ay lacagihii saa'idka ku ahaa suuqyada oo dhan ee shilin Soomaaliga 70% iyo ka badan inay gacanta iyadu ku hayso. Mar haddii yoolashaa la gaadhay, guddigu go'aamada uu soo saaro waxa uu qorshahoodu ahaa uu yahay mar walba ka xalilma iyo sida u xalilmo in sidiisa loo saxo. Wixii markaa caqabada kasii jiraan caqabadahooda lagu baadi doono. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maantay tus wax waliba waxay noogu shaqeynayaan si fiican. Waxaa jirtay marka inaan 1-dii bisha 4-aad soo saaray go'aan kaasoo dhigayay in lacagaha jajabka ee ka yar halka dollar la hakiyey muddo xadidan, isla markaana ciddii rabta loogu bedelay in u dhiganta oo nidaamkii elektroniga iyo dollarka ah in lagu isticmaali karo iyo shilinka in lagu isticmaali karo oo shirkadaha looga amray. Cumar guxurbaynta City.